kusoo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane thaabit cabdi maxamed si uu kelmadiisi halkan uga yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Salaan kadib kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaarihii hore, golaha wasiirada labada gole ee baarlamaanka, bahda saxaafadda, culimaa diinka, haweenka, dhammaan saaxiibada kale ee halkan isugu yimid. Salaan kadib mudanayaal ii marwooyin, waxay 8-dii bisha May ee bishiina soo dhaaftay markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ee uu safar dhulka ah ku tegay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha markii uu deegaankaas tegay, waxa uu la fariistay oo uu dhagaystay taladooda iyo tabashadooda dadka deegaanka degmada Afgooye. Markii uu dhagaystay kadib, madaxweynaha waxa uu isla markii ku baaqay in loo baahan yahay saddex arrimood oo isku xigxiga, iskuna xiran. Saddexaas arrimood ay waxay kala ahaayeen: kow, dib u xurayn; labo, dib u heshiisiin; saddex, dib u dhis. Waxa uuna madaxweynuhu ku dhawaaqay dib u heshiisiin, waana tan aan maanta halkan u wada fadhino dhammaanteenna. Shirweynaha wadatashiga qaran ee hannaanka dib u heshiisiinta. Shirweynahan waa shir Soomaali leedahay oo ah shir dib u heshiisiineed Soomaali dhexdeeda oo dhammaystiran, oo ah dadaal dheeraa oo dib u heshiisiineed ee soo socday tan iyo markii colaaduhu ka aloosameen dalkeenna. Waxaan maanta nasiib u yeeshay 10 sano kadib waxaan ka qayb galay shirkii 2007-dii oo uu shirka horkacay gudoomiye uu ahaa madaxweynihii hore ee mudane Cali Mahdi Maxamed, oo uu markaa u ahaa gudoomiye. Ayaan ka qayb galay anigoo hay-ad u shaqeynaya. Maanta waxaan haddana nasiib u yeeshay 10 sano kadib in haddana shirweyne kale ka qayb galo oo dib u heshiisiin ah. Maxaa maalintaa dareemay? Maantana maxaan dareemay? Maalintaa dareenkii aan qabay intii isu timid ee 3,000 gaaraysay ayaan ku dareen ahaa, oo ahaa dad Soomaaliyeed oo nooc walba isugu jira, dhaqan, siyaasiyiin, iyo Soomaali sida ay u dhan tahay, oo gobollada oo dalka oo dhan ka wada yimid, dibna isu arkay caasimadii dalkana markaa ku soo laabtay muddo aad u fog, ayagoo aanan dib u arag. Waad qiyaasi kartaan dareenka intuu la eg yahay dadka maalinta isu yimid. Maantana maxaan dareemay? Waxaan maanta dareemay dareenka wixii laga qaaday, horumarkii laga sameeyey, natiijadii maanta waan u joognahay. Sida uu wasiirkiilina, waxaan insha allah rajaynaynaa dareenka maalinta natiijadiisa maanta maadaama la gaaray oo wax badan ay ka suurtagashay inta dhiman in ay noqoto mid shirkan maanta uu noqdo kii soo gabagabayn lahaa dhammaan dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu ma dhammaato, laakiin aasaaskeeda in uu dhammaystirmo. Walaalayaal, waxaa xaqiiqo ah in dib u heshiisiinta ay tahay baahi aan dib loo dhigi karin, waana midda looga gudbi karo colaadaha iyo dagaalada daba dheeraaday ee dalkeenna. Dib u heshiisiintu waa furaha nabadda, sugidda amniga, waana furaha kalsoonida muwaadin kasta ku qabo dowladdiisa. Kow, runtii marka la fiiriyo, ilaalinta nabadda waa mas-uuliyad guud oo qof kasta laga rabo. Sugidda amnigana waa shaqada laga rabo dowladda. Iyada oo qayb ka ah sugidda amniga, magaalada Muqdisho waxa aad la wada socotaan in uu ka socdo howlgallo amni oo meel fiican marayo, natiijadiisana la dareemay. Ninkii la dhihi jiray Abraham Maslow, oo ahaa aqoonyahan Mareykan ee noolaa taariikhdii 1908 ilaa iyo 70-kii ee dhinaca cilmi nafsiga, waxa uu shax ku tilmaamay ama ku muujiyey aragtidiisa kala horeynta baahiyaha qofka bini'aadamka. Waxa uuna aasaas ama baahida koowaad ka dhigay amniga. Walaalayaal, amni, nabad, sinaan, niyad sami,
midnaba ma yimaado haddii walaaluhu aysan heshiin dib u heshiisiinta ayaana asaas u ah. Walaalayaal, waxaa horumar gaara dad nabad ku wada noolaada, isjecel. Soomaalidana waxa ay ku mahmahdaa walaalo isnaceeb, way xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Maanta Soomaalidu waa fakhri, wayna dhimasho badan tahay, waa xaqiiqo jirto oo aanan qarin karin. Laakiin runtii culimadeennu way dhawaaqeen iyadoo nabad ku baaqaya. Hoggaanka dhaqanka har iyo habeen bay socdaan si ay colaaduhu u damiyaan. Dowladduna waxa ay bixinaysaa fursad iyo madal lagu heshiiyo. Garashada aan maanta garanay in dib u heshiisiin loo baahan yahay waa nus ama bar ka mid ah xal u helidda dhibaatooyinka maanta ina haysta. Laakiin waa in si dhab ah oo ficil ah nabadda looga shaqeeyaa. Walaalayaal, haddii aan dib u jaleecno marxaladihii dib u heshiisiinta ee uu dalka soo maray, waxaad arkaysaan laba hab oo waaweyn oo lagu raadiyo dib u heshiisiin oo ilaa maanta jira, kuwaas oo kale ah waa xaqiiqo jirta oo ilaa maanta jiraan. Kuwaas oo kale ah nidaamka awood qaybsiga oo ay ku dhisan tahay dowladdu ama ay ku dhisan tahay Soomaaliland maanta ay awood qaybsiga. Midda labaadna waxa ay tahay nidaamka federaalka ama dowlad goboleedka oo ku salaysan deegaan. Labadaas hab waa wasiilo lagu raadinayo dib u heshiisiinta, cadaalad iyo nidaam dowladnimo, waana kuwa maanta ay ku salaysan tahay wadajirkeenna. Wax weyna noo dhisan yihiin runtii, waxayna yihiin aasaas laga dhaqaaqi karo. Laakiin ma joognaa heerkii ugu fiicnaa, mise xuubsiibasho iyo gudbid heer kale ayaan u baahannahay. Haddaba si ay u dhammaystiranto dib u heshiisiintu, waa inaan u sii xuubsiibannaa midnimo, sinaan, cadaalad iyo barwaaqo. Tillaabada koowaad ee dib u heshiisiinta, sida uu wasiirka tilmaamay, iyadoo aasaas ay leedahay, hab loo marana ay leedahay, laakiin tillaabadeeda koowaad waxa ay tahay iscafis iyo isasaamixid. Heer qof, heer qoys, heer qabiil, heer qaran iyo heer qurumo oo dalal badan iscafiyaan ama isasaamaxaan. Haddii aad u fiirsataan dib u heshiisiintu, waxa ay ka bilaabataa heer qof ilaa ay gaarto dib u heshiisiin dalal ama dowlado heshiiyo. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa runtii laga rabaa in ay dhammaan heerarkaas dib u heshiisiinta maalinba mid ka bilaabaan, si loo gaaro kan ugu dambeeya ee ah qurumaha ama dalal wada heshiiyey. Sida caadiga ah, caasimadaha adduunka waxaa ku nool ama loogu talagalaa ku celcelis oo ku talagalku uu yahay 110. Laakiin caasimadeenna ee magaalada ee caasimadeenna Muqdisho waxaa ku nool dad ka badan 520 ayaa ku nool. Micnaheedu waxa ay tahay way ka duwan tahay adduunyada kale celcelis, maadaama loogu talagalay 10. Sidaa darteed marka Muqdisho waxaa ku nool dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo ay ka kooban tahay, oo cid ka maqan ma jirta. Soomaalida hore waxay ku mahmaahi jirtay meeshii qofu joogo qoys oo dhan wuu joogaa, qaranna wuu joogaa. Meeshii laba qof joogtana qoys iyo qaran iyo qurumana way wada joogaan. Mahmahadaas waxa ay run ku tahay magaalada Muqdisho oo waxaa wada jooga dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa iscafis iyo isasaamixid, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaanka, in dhammaanteen aan iscafino isna saamaxno. Sidoo kale, bishan ayaa ah bishii fursadda aan u wada haysanay ee lasu saamaxayo laiskuna cafinayo. Haddii la iscafiyo, waxaa damaya dabka colaadaha oo qoryaha lagu shido ay yihiin argoosi. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku koobo dhammaan marti sharafta ka timid meel walba adduunyada, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay Muqdisho waa magaaladii 110 adduunyada u astaysneed ama loo celceliyey magaalo ka badan inta ku nool. Waa magaaladii sidaan wada qirnay Soomaali oo dhan ay ku wada nooshahay. Waa magaaladiinnii, waa gurigiinnii ku soo dhawaada xamar. Soomaaliyey, cafis iyo saamax ma isu wada fidina dhammaanteen. Muqdisho iyo gobolka Banaadir 17-kiisa degmo waxay idin leeyihiin ku soo dhawaada, aan iscafino, aana isasaamaxno.
waxaan ugu dambeyntii leeyahay shirweynaheena ee wada tashiga qaran ee dib u heshiisiinta hanaanka ee hanaanka dib u heshiisiinta ha guuleysto ha miro dhalo aan iscafino aan issaamaxno aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aad iyo aad uu mahadsan yahay guddoomiye gobolka banaadir isla markaana ah duqa magaalada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waxaan rabaa